السلام الله صاحبيال سو دوada markale iyo muqaal kale muqaalkan wuxuu daarihay oo arwa inaan kaga hadlo wiilki yusuf aha wiilki raadinay qoyskiisa wiilki sheegay 30 sano inuu san arkin aabihi iyo sidoo kale hooyadii ayaan ku soo qaadan doonaa xuq cusub oo aanu ku helnay maanta waxaan halkan ka fasaxnay muqaal ah wareysi is wareysanayeen hooyo is markana sheegatay hooyo force is sidoo kale yusuf haddana waxaa soo kordhay muuqaalo mis sidoo kale xog cusub oo ka soo baxayo hadda waqti xaadirkan waxaa muuqaal soo dhow yuusuf yuusuf kishale aad taqaana ma ahan yuusuf oo helay wixiil yuusuf oo macnaha ku taagin wadadii uu ku helay qoyskiisa yuusuf oo dadka soomaaliyeed ka helay support yuusuf oo maanta ah wiil soomaaliyeed yuusuf maanta waxyaalaha na farxad geliya waxaa ka mid ah shalay waxaa loo diiday leenka la yiraahdo somtel oo ismarkaana uu doonayay inuu gato kadib markii mas-uul la weydiiyey wuxuuna sheegay inuu mas-uul lahayn laakiin markay arkeen muuqaalka yuusuf hay-adaha qaar iyo sidoo kale kambaniyaasha qaar inay yuusuf xitaa caawiyeen bal hal mar yuusuf ila daawo kadibna waxbaan ka oran doonaa oo dadkooda raadinaya wallaahi ilaa 22 qoys ayaa iminka xogta noogu jira oo dadka DNA-dana u diyaara xogtiisana aad ay u soo dhaweeyey calaamadaha sheegteen maalintii reerkan helan waxaan doonaa hadii ilaahay ka dhigo sidaan oo kale xaflad ku saabsan inay ehelkayga helay inaan shacabka soomaali meel allah leh meel joon la wadaago inaan doonaa hadii ilaahay ka dhigo aynu qoyskiisii saxda ahaa DNA-da laga qaado sidaana lagu ogaan doono insha allah yuusuf dad badan baan la soo xiriirayay oo lahaa maadaama yuusuf maanta dad sidaa micnaha muuqaalka aad ka dheehan karto yuusuf waxa micnaha isoo tarayo waalidiinta islamarkaana sheeganayso wiilka la taagan ee islamarkaana dheer wuxuu ka mid yahay baryaasha jaamacadda magaalada Hargeysa oo islamarkaana kiiska yuusuf gacanta ku hayo wuxuu sheegay in 24 qof meel 22 qof oo waalidiin ah oo baadi ka maqan tahay in yuusuf sheegteen kulli waxa loo balamiyay in ay aadaan DNA si dhacanka loo qaado oo ay iskuul maadaan magaalada Hargeysa kulligoodna la baaro weliba kaaga darana wiilka wuxuu sheegay inay dad tiro badan ay jiraan cid kasta oo ay baadi ka maqan tahay oo wiilka sheeganaysana inay iman karaan ismakan la baari karo muhiimadda marka uu weyn waxay tahay waa in waalidiinta la baaro intaa markan ka soo laabto wiilka inaan lambar ayaa halka ku qoran lambarka marka asaga ah waxa iska leh yuusuf ayaa loo sameeyey waxa marka la doonayaa yuusuf in la caawiyo muqaal maxamed nashley aan sameeyey oo aan kaga hadlay yuusuf waxa jirtay gabar comment inaan iga soo bixiso sheegtay inay diyaar u tahay yuusuf iyo cid kaloo micnaha sida yuusuf oo kaleto adduunka walaalaan ku ah inay caawin doonto ee garab istaagi doonto walaal maanta jaanis ayaa haysataa comment kuma soo gelin because of yuusuf marka ayda lambar muusan lahayn laakiin maanta yuusuf lambar wuu leeyahay muuqaalka yuusuf waxaad ku arkaysa lambar meer saaran aniguna micnaha intaan scrooge ka soo qaado ayaan halka inii saari doonaa nin kastoo ilaahay wax uu siiyey ismarkaana doonaya in yuusuf uu caawiyo uu caawin karaa yuusuf waa wiil soomaaliyeed qabiil malahan aab malahan hooyo malahan annaga laakiin inta uu yahay maxay tahay sababaha aniga u soo qaadanayo markasta oga hadlay maxay tahay inaan ka bariisiyo kelixa maahan laakiin waxaan ku raadjoogaa raadinta yuusuf 30 sano uu waalidiintiis raadinayay inaan annagana maanta garab istaagno yuusuf wareysigiisa waxaa ka mid ah inuu sheegay in shalay imaanta ay kala bedelan tahay weli wuxuu taan yahay maalmihii wacnaa ay soo socdaan wuxuu sheegay in micnaha warbaahinta islamarkaan uu la wadaagi doono maalintu waalidkiis u ahay inuu xaflad dhigan doono yuusufka shalay aad taqaanay in muruuda ka muuqata maxeen maanta yuusufka aan inii wadno waa yuusuf islamarkaan la isku heysto waa yuusuf waalidiin soomaali isku heystaan waa yuusuf la tusayo kalgacal aad weyn yuusuf haddaan dib ku xasuusiyo waa wiilkii dhibanaha ahaa waa wiilkii xaalada xaasu u guursaday looga furay micnaha inuu micnaha waalid la'aan yahay inuu talla'aan yahay waa yuusufkii intuu ilmihiisa kixiyey laba cunug asaga baa intuu kixiyey hay-ad intuu u geedahay ilmaha iyo gata micnaha wuxuu doonayay inuu gato waa ilmo micnaha aabba micnaha ilmihiisi laa intuu jecel yahay
danta ayaa ku kalifaysa in hadalka Yuusuf uu dhaho iyo inuu ilmaha meesha geeyo dan ayaa jirta dan ayaana ku kalifaysa waxa uu mahadcelinayaa cid kasta isla markaana Yuusuf caawisay waxa uu mahadcelinayaa cid kasta muuqaalka aniga aan ka hadlay Yuusuf u sheegaysay ayaana u mahadcelinayaa waxaan marka Soomaali maxamed meel kasta aad joogtaan aaday hadda i daawanayo kan i daawan doono kan dhinaca inaan Yuusuf aanu la raadin waalidiintiisa adigu marka aniga muuqaal ayaan duubayaa muuqaalka Yuusuf ayaan soo qaadanayaa xogta Yuusuf ayaan raadinayaa adigu maxa laga yaabaa adigu waxa laga yaabaa waxa weeyaan inaan muuqaalkan sheergareyso oo xitaa aad qayb ka noqoto raadinta isla markaana aan raadinayna waalidiinta Yuusuf intaa markii laga soo gudbo Yuusuf maanta waxaa jirtay in hooyo foos ay la hadasho waa hooyada inta badan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin Yuusuf way isku eg yihiin xitaa marka xag loo fiiriyo dareen ahaan hooyada marka Yuusuf la hadlo emotionkeeda dareen ahaanteeda wuu isbedelaa dadku waxay leeyihiin hooyada saxda ee Yuusuf waa hooyadii maanta micnaha iswareysanayeen ooneysay dalka Jarmalku joogto waxayna ka sheekaysay calaamado fara badan markaa Yuusuf leeyahay markii wareysayaasha qaar ee dadka maanta Yuusuf gacanta ku hayo waalidiinta ay wareystaan isku dhawaanshaha inta badan indhaha Soomaaliyeed hayo ee micnaha leeyahay Yuusuf iyo maamada way isku egyihiin dhan kaleeto dareen ahaan xitaa Yuusuf wuxuu leeyahay hooyaday wax u malaynaya 185 inay noqon doonto hooyo foos ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaynaa inaan Yuusuf aan helno waalidiintiisa waan waxa aan raadinayno inta badan muuqaal aan duweyno waxa leena marka inta markii laga soo laabto waxa u mahadcelinayaa weli mahad gaara siinayaa ilaahay subxaana watacaala kadibna waxa mahad gaara siinayaa dadka reer Soomaaliland oo ah dad goob ah reer Soomaaliland wiilka asaga waxay tuseen kalgacayl aad u weyn bahdilka uu kala kulmay magaalada Muqdisho ee dadka intay soo kaxaysteen waalidiin baa kun intay dhaheen bahdileen gaajada ku dileen iyo sida ayaga macnaha u bedeleen way kala duwan tahay halka asaga waxa iga muuqataa reer Soomaaliland inay yihiin dad goob ah inta dhiman waxaan leeyahay dhammaystira warbaahinta marka Soomaalida ay ka mid tahay MTV iyo sidoo kale Hankeeb waxaan leeyahay inagana waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee ismarkaana wiilka u garab istaagteen qaabka aad u caawinaysaan annagu micna xitaa warbaahinta Soomaaliyeed micnaha xaddi xaq baa naga saaran waa wiil Soomaaliyeed oo dhibban ah waxaan doonaynaa waa in xanuunka aan la dareenaa dhibaatada uu soo maray waa inaan la dareenaa Yuusuf waxay ahayd qisadiisa qisadii ugu la yaabmaneed qisadii ismarkaana ugu xanuun badneed ee sanadka aan ku jirno 2024 marka waxaan doonaynaa in insha allahu maanta Yuusuf ee sida shalay uu ka wanaagsan yahay berina waxaan sugaynaa maalmihii wacnaa waa maalmihii xafada aniga lahaa marka xog kasto ismarkaana Yuusuf u saabsan halkan ayaad ka daawan doontaa channelkan xukumo si aad u daawato muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado iyo xog ku saabsan xogaha Yuusuf saaxiibyaal waan idiin mahadcelinayaa sida qurux badan ismarkaana aad ii daawataan inuu xiritiin hadday tahay mirku wada ismarkaana channelkii muuqaal ku soo gaaro inaad ku soo biirtaan oo ka mid noqotaan kumnaan kuna wixiran tan iyo kun dambe haddii aad hor jigtina aad u maasantaa.